داوده كسر و شانل كيني سبورتيكا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن ونكسن صاحب يال ميلكس دوني دكاتش وكتار كسر وادا عاوة يو عياره ورحي سبدا با نوص صعبا وكسر صنع عيارها ورنمك يا أرسنال بان سوسي وين يو عاوة يو عيارتي وينيد أرسنال يو توتنهام وان وحبا دكاشي قدونا وحيوي ماشا كان عيد عاوة رويس وكا عيان حد دوالا وضاك وفايس موعوسه waxa uu muuqdaa horyaalku baa inuu laba kooxba ka dhaxayo iyo warxiisa badan soo qaado doono waxa uu kaliisu u ciyaaraa ku saabsan waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan uga qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Somali sport ee ku yaala waralka gaar waxa hadda channel ku cusub saaxiib noos subscribe garayo haddii waxa sabab leeyahay asxaabta war dhagoor oo noo soo dhamaatay tabintayni tooska ahayd ee ciyaarta aan u caawo sugeynay ee Arsenal iyo kooxda kubada cagta ee Tottenham ciyaartu waxay noqotay darbiga in lagu kala baxo laba gool iyo laba gool waa lagu kala dhixi waayay caawo Arsenal gool hayahoodu waa nim iska yar mushkilad badan leh waxa weeyaan leeno marada ka dhacaysa waxa weeyaan leed cod ma lahan waxa weeyaan gacmiis wax ma qabtaanba ilaahay amarkiye laad lagu gamay buu soo tafay Eriksen baana goolka ka dhaliyay Harry Kane ayaana midka labaad dhaliyay kadib markii shaaku uu qalad galay balse laga saatay arnikaasani rag ayaa qay ya tobaro meel iska ubumayaan geeyaa mooyaane ninkan baan aad u halis badan intuu wareysi ka qaaday difaaciye sports ayuuna gool khatar badan dhaliyay Aubameyang ayaana daqiiqadii 70-aad goolka labaad ciyaartu keenayo waxa la yaabay tobaraha Tottenham nasiibkiisa bal fiiriya ya markasta uu away aadayo oo koox weyn uu garoonkooda kula soo ciyaarayo VAR baad caawiyo daba socda kulankii Man City gool baa laga dhaliyay dhamaadkii VAR baad diidayo ma yiri Arsenal caawo khatar ya dhamaadkii Arsenal waxay u dagaalaysay inay disho Tottenham oo Arsenal walaal isku kicisay yaa ila Arsenal dhig malahan Ahmed Qadar la dhigi jiray ar caawa turiic maamada macquul ma Arsenal walaal isku kicinaysa Sabayos maqaar waa ciyaaraya Gandusi madaxdaashka caawaan ka yaabay Arkol Sanaj xoog la iska jecel yahay maamad malaha Arkol Sanaj waa balaa iska xoog weyn mooyaan haduu cunuga tirnay soo kaco khatar waa kanu xoog weynka ah midkan xoog weyn ee la yiraahdo Arkol Sanaj markii Ozil la soo weeray ka celiyo sidii maalid qoliy midiyaha ku soo weeray Ozil uu ka celinayo oo kale markuu maamad malaha asagoo laadadkiisu wuxuu yahay Arsenal intii goolka bareejisay bay gool saddex dhaliyay soo rasba dhaliyay laakiin VAR baa diiday war waxa leeyahay war Tottenham VAR iyo ma loo keenay marka gool laga dhaliyo VAR baa diidaya waxa uu leeyahay Pochettino haduu buu away aado oo koox weyn garoonkeeda ku soo ciyaarayo haweenku VAR baa dhinac joogo isagoo la jira oo difaacaya kulankii City kulanka caawa illa ki sanadkii hore ee Champions League marka caawa ciyaartu 2-2 ay ku dhamaatay Arsenal gool kaaba laga diido VAR kuba ka diidayo marka iyadoo ciyaar kale halis badneed inay dhaxmartay maanta Everton iyo Wolverhampton waa isku riixmay halka kaayo goolal badan baa iska dhaliyay Richarlison ayaa laba gool isagu keenay xataa Iwobi waa furtay akoonkiisa goolasha kooxda kubada cagta ee Everton marka ciyaarii maanta dhacay marka waa kaayo waa lagu xiiqmay halka kaayo Tyrese Arsenal subaxii aad ugu maadisteen shaka waxaan qaybti hore soo qoreen qoraal ahaa war shaka iska iibiya war shaka naga iibiyay leeyin kadib markuu keenay rigoora la tacaleysh ah oo uu son lugta agiliyay marka rigoora way ahayd Arsenal laba gool ciyaarta looga dhigayo Harry Kane baana ka dhaliyay rigoora uu ka taageertu Arsenal baana bilaabay inay baraha bulshada ugu maadistaan yiraahdaan war shaka wax ma tariye sidii suba naga iibiya waxyaabo badan baana habeenkii caawa ahaa ciyaarta laga bartay oo waxyaabo laga bartay waxa kamid ahaa Tottenham imaamad badan kuma laha baa lagu leeyahay habeenka kooxaha weyn ay kula ciyaareysa garoomadooda tani markuu Pochettino kooxdan Arsenal kooxdan Tottenham u tobaro u noqday baa lagu leeyahay tani xilli ciyaareedkii 2014-2015 Tottenham hal jeer waa laba saddex jeer qoray ku soo badisay garoon koox kale ah 27 ciyaar la soo dhaafay Premier League oo ay kooxaha waaweyn garoomadu kula soo ciyaarayaan waxaa lagu soo garaacay garoomada ka 15 jeer 9 jeer bareejo 3 uu ku badiyay marka Pochettino waxa uu leeyahay tani markuu kooxdan Tottenham qabtay ciyaarihii 27-dii jeer ee Premier League uu garoomada kooxaha weyn ku soo ciyaaray kaliya 3 uu soo badiyay 15 jeerna waa la soo garaacay marada laga soo riday wali waxa lagu leeyahay Pierre Aubameyang goolku caaw ku dhaliyay Manchester United muhiim buu ahaa lagu leeyahay 7 ciyaarood oo isku xiga ayuu Premier League gool ku dhalinaya Pierre Aubameyang waxaana rekordka uu kaliya hore u haystay Henry oo sameeyay October 2000 marka soo Henry isagu 9 ciyaarood u haybaari gool ku dhalinaya xireed ahayd wali waxa lagu leeyahay taariikhdu caawa Harry Kane baa noqday ninka taariikhda ugu goolasha badan kulanka Arsenal Tottenham dhexmara waxaan u caawa rekordka kulan midowba lagu leeyahay isaga iyo Emmanuel Adebayo iyo Bobby Smith waa saddexdan in ee taariikhda kulanka ugu goolasha badan baa lagu leeyahay Arsenal iyo Tottenham dhexmara Arsenal
toban gool buu ka dhaliyay Harry Kane aad buu jecel yahay kuwa kan gool ka dhaliyay xitaa caawa rigoor Harry Kane loo dhigay ayaa taariikh weyn sameeyay waxaan uu rigooraha ka noqday kulankan wuxuu noqday kulanka taariikhda rigooraha ugu badan laga dhigay 19 rigoor ayaa laga dhigay kulankan labadan kooxood dhexmara wali Arsenal waxa lagu leeyahay waa kooxda qaladaadka ugu badan gool looga dhaliyay sanad walba ilaahay amarkii Arsenal weerkeed waa fiican yahay dhaxdeeda waa fiican yahay laakiin gadaal ilaahu naga soo gaari ka tahay yaani gadaal ciimad ay kaliya ma jirto koox gadaal ku xog badan ma aha waa baastamiro ku shuba ku gama ka tahay 13 qalad oo gool way Arsenal sameeyay sidoo kale Premier League gool looga dhaliyay tan xagaaga la soo dhaafayo waa kooxda qaladaadka ugu badan Premier League gool looga dhaliyay 13 gool oo iyagu qalad ay keesteen ba gool looga dhaliyay baa lagu leeyahay Eriksen baana caawa goolkii ku dhaliyay wuxuu ka dhignaa kii kontanaad uu ka dhalinayay Premier League waxa uu noqday danishkii ugu horeeyay oo Premier League ka tago ka gaara wali wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay waa ciyaartoygii shanaad ee Spurs baa lagu leeyahay taariikhda ee goolasha halulaya waa ciyaartoygii shanaad ee taariikhda Spurs uu ciyaaraha oo gool kota gool kor u dhaafa asagu caawu wuxuu ahaa ninkii shanaad ee taariikhda kota gool Spurs ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League waxa jiray dhowr ciyaartoy oo kale asagu baa caawa shan ku noqdayo Harry Kane oo kale Spurs wuxuu ugu dhaliyay 107 gool oo Premier League waliba Terry Sheringham oo 37 gool dhaliyay Jerman Defoe oo 39 gool dhaliyay Robbie Keane oo 39 gool dhaliyay Eriksen caawa kotoleyda buu ku biiray ciyaartoga kotoga gool gaaray dhankana goolhayaha Arsenal ee Leno waxa uu leeyahay waa goolhayaha ugu qaladaadka badan Premier League tan xagaaga hore waxa gool looga dhaliyay qalad isagu galay 6 gool tan xagaaga hore waa ninka ugu qaladaadka badan baa lagu leeyahay waliba Keane caawa rigoor uu ka dhaliyay Spurs uu ka dhigan yahay Arsenal waa kim Spurs buu ciyaaray Arsenal uu ka dhaliyo 6 rigoor ayuu ka dhaliyay kooxda Arsenal Premier League taariikhda hal nin oo hal koox rigoor badan oo sida u badan ka dhaliyay wuxuu ahaa ninkii looran jiray Alan Shearer Everton buu ka dhaliyay 7 rigoor hadda Keane wuxuu 6 rigoor ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waliba Harry Kane wuxuu caawa ka mid noqday 3 ciyaartoy ee Arsenal gumaysta yacni markay ka hormaadaan gool badan ka dhaliya tusaale ahaan Wayne Rooney oo kale Arsenal Premier League wuxuu ugu dhaliyay 12 gool Robbie Fowler oo kale 10 gool buu ugu dhaliyay Arsenal Premier League caawana Harry Kane ayaa ciyaartoyga Arsenal gumaysta ka mid noqdayo isaguna wuxuu ka dhaliyay kooxda 10 gool buu ka dhaliyo Aubameyang 3 gool buu isaguna dhaliyay labada ciyaar la soo dhaafay North London Derby ee labadan kooxood dhexmara ee lagu ciyaaray garoonka kooxda Arsenal laba iyo laba munacaawo ku dhumaada ciyaarta Arsenal 25 shuud bay samaysay Tottenham 12 shuud bay u samaysay fursado xitaa Arsenal baa badnayd 18 fursad bay awurtay Arsenal 7 bay awuran Spurs possession xitaa waa laga haystay baasba Arsenal caawa waxay u qalantay kolba guulo laakiin VAR baa ka diiday goolkii saddexaad ee guusha marka waa kaayo caawa ciyaari Ingiriis ku dhacayo Arsenal waa ka bareejaa lagu celiyay taa waxay ka dhigan tahay Arsenal waa kuftay kooxii weyn wada kufeen Arsenal waa kuftay Tottenham waa kuftay Chelsea waa kuftay United waa kuftay macnuhu taas waxay ku cadeynaysaa ma taqaana waxaas dhan wada kufaya shaqo iyo shuqul ay Premier League ku leeyahay ma jirto nimankaas arkaysa waa wada bulukeeti wada galab dhan waa dadka shaqada raba dadka horyaalka u socda nimanka shaqadooda ay cadahay horyaalka ragu socda waa ka iska cadahay waa City iyo Liverpool mar kale waxaanu aragnaa Premier League inuu kaliya labadaas ka dhaxeeyo midna 10 midna 12 dhacood bay joogtaa oo Premier League oo marka waxaanana wada ku fayd arkaysaan meel ay u socdaan malaha Chelsea way muujisay inuu tartamayn United si lamid ah Arsenal si lamid ah Tottenham si lamid ah marka labadii kooxood baa tartami doono iyagoon buu iska daawada shaqo marabtiina iyagoon baa iska daawadaya kaalmaha la isku dagaala caawayo ciyaaraha wararka ugu weynaa haddaan kabti karinta ka dhignaan aan iska soo koobno Manchester United bay aad ugu cabsanaysaa lagu leeyahay in digay laga gato digay warar ayaa waxay sheegayaan in kooxashiis uu la sii gaaray oo qaaradii uu ka dhisan Janaay marka la gaaro waxaa laga yaabaa Manchester uu ka tago David Digay baa lagu leeyahay oo ciyaartoygu waa diiday inuu shiska cusboonaysiiyo kooxda tan oo waxaana wararka ugu dambeeyay ay leeyihiin Manchester waxay raadsan doontaa goolhaye bedelkiisa bisha Janaayo marka Janaay marka la gaaro Digay waa ka tagaya lagu leeyahay Manchester oo waxaana uu helayaa koox cusub oo kooxaha heshiis la sii gaaray baa lagu leeyahay marka Manchester goolhaye raadin bay galeysaa waxayna cabsi weyn ka qabtaa in Digay ka tagi doono marka la gaaro suuqa soo aadan ee Janaayo Arsenal markii ugu horeysay sida ciyaarsiisay weerarkeeda 180 milyan ku fadhiya ee Berg Aubameyang Alexandre Lacazette iyo Nicolas Pepe wariyaha Pepe waa nin khatar badan laakiin kubadiisa kor iyo meel ay kala marayaan ninku ilaa hadda shabaq waa soo taaban laayahay labada kala caaw way taabteen kanu baan u caaw gool ali mooyaan Ansu Fati ayaa ah ninka aadka loogu hadalayn badan yahay maanta baraha bulshada iyo gaar ahaan wargeysyada Spain waxa ay aad u amaanayaan wiilka daayarkay 16 jirka ah waxa noqday xalay daayarkii ugu yaraa ee taariikhda gool u dhaliya kooxda Barcelona waligeed nin 16 jir ah gool uma dhalin xitaa rikoorkii Messi iyo Bayern ayuu ka sarmaray wiilka u dhashay Guinea Bissau ayaa noqday xitaa taariikhda ninkii ugu da'yaray saddexaad La Liga gool ka dhaliya Barca marka la fiirina waba kii ugu da'yaray ee taariikhda Barca gool dhaliya ciyaartii labada gool iyo labada gool ku dhamaatay Fati baa haysta lagu leeyahay wargeysada
isbaanarka waa ka caawiyay inuu ciyaaro sidoo kale waxa kamida iyadoo Kyle Walker laga reebay liiska ciyaartooda ingiriiska wuxuu shaqo ciyaaraha koobka hadda yaani tartamada hadda ciyaar la ciyaaray ingiriiska ciyaaraya ciyaar xulku waa la ciyaaraya caawa soo dhamaaday ciyaari kooxa caawa ciyaaraha kooxaha gabagabo caawa ugu dambeysa sida beri loo baxo isbuuca inta ka dhiman ilaa isbuuca dambe lama xulay lama kooxeynayo waa la xulaynaya waa laga nasanayaa baryahan ciyaaraha ee kooxaha oo xulalkii baa la aadayaayo isbuuca inta ka dhiman ilaa isbuuca soo aadan waxa aanu gishan doonaa kabtii xulalka war waan iska nasan doonaa madaxa idin xanuun idinku baxataa kooxmaad meesha ku haysaan waxaan wada ku feed tayrutiine laba goor madaxa idin xanuunayso nasta soo nasta Aaron Bisaku waxa leeyahay waxa laga yaabaa xataa leeyahay inuu booska kala wareego gool xulka Ingiriiska booska number dabeed kamid ninka la yiraahdo Alexander Arnold maadaama Walker la reebay oo Walker laga reebay liiska ciyaartooga England dabeed kamid loo xushay haddana Aaron Bisaku Arnold Terbiba ku tartamay lagu leeyahay booska koowaad haddasi waxa uu calaad baa lagu leeyahay wiilka Spider la yiraahdo Manchester ciyaara Aaron Bisaku wallow la dhirsa kari baa lagu leeyahay Arnold oo ah ninka caawinta badan oo waxa uu leeyahay Wayne Bisaku Arnold baa ku tartamaya booskood wallow war ay qaar ay leeyihiin Wayne Bisaku ayaa loo yaaba laga yaaba in loo qaato booska dambeedka midig baa leeyahay maadaama difaacashiisu aad u qatar badan tahay Milan haddana xaqeedu adina waxa laga yaabo Milan baa leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartu waxa uu qaadato ciyaartooga kooxda kubada cagta ee Frankfurt ninka lagu magacaabo Andre Rabik oo weeri Andre bigni qalta laga yaabayo waxa ay ku bedelnayeen baa lagu leeyahay Andre Silva oo iyagu u ciyaara oo wariyahan ugu ciyaaro marka rabi ka wiin qaataan baa laga yaaba dhanka BC Felicin wax ku di doona ma lay intaanu kala iibsigu ciyaartu waxa imin in ay Inter la hadlaan oo ay ka qaataan ciyaartooga Mauro Icardi wada laba socdaa lagu leeyahay Icardi bay doonayeen ama ku qaataan Juventus xataa madama ka dhacmi jireen waxay doonayeen qaataan baa lagu leeyahay Jerome Boateng oo u ciyaara kooxda kubada cagta ee Bayern Munich kaas oo xataa kooxdu ay rato in iska fasaxdo maadaama uu duqoobay wararka Neymar ku aadana sidii saaka uu ku sheegay wayaan Neymar BC uu sii joogayaa Neymar sikweeda Neymar wuu joogayaa laakiin waxa lagu leeyahay Barcelona ciyaartoogoodan way isku dirtay Neymar kiin maano soo qaadan baa lagu leeyahay waxa lagu leeyahay Rakitic iyo Ousmane Dembele iyo dhamaan ciyaartoogay ku khasbeen heshiiskan qayb ka noqdaan hadda Barcelona ninkii ma soo qaadan ciyaartoogan way isku direen baa leeyahay qolka libiska Barca dagaal buu noqonayaa la leeyahay maadaama Ousmane Dembele iyo Rakitic oo kooxda wax badan la soo shaqeeyay la yiri Ousmane Neymar baan kugu soo bedelnayna heshiiskiina uu burburay waxa leeyahay taas waxay ka dhaxdhakalin doontaa barri dagaal qolka libiska xataa madaxda Barca waxay aad ugu careysiin Ousmane Dembele oo diidan qayb ka noqdo heshiiska Neymar kulli fidna inda gal heshiiska Neymar ninka hoos u dhigay ee heshiiska inuu burburo ka dambeeyay Cusmaan Qabaar waa iska la hadlay oo sheegay aan ugu mar dambe dhaawac ma uu sheegay ninkaas uu waa dhaawacmay ee ma shaqeystaa uu wax tarin uu sheegay adaa Neymar inuu Neymar noo diiday shaqeystaa dhaawac uu sheegay ha ninka heshiiska inuu dhaca diiday Cusmaan Qandambeele wuxuu yiri ma baxayo marka madaxda Barca Cusmaan Dambeele xataa aad isugu kacsiin baa lagu leeyahay heshiiskaas waa burburay ee Neymar inuu Barca ku soo laabto marka Neymar waa sii joogaya wax war oo soo korin ma jirto Neymar warkii ahaa waa joogaya ayuu ku dambeeyaa laakiin waxa lagu leeyahay Griezmann ayaa kulankii Osasuna laga soo calaamadeeyay baa lagu leeyahay in uu ku dhex dhumay garoonka waxaana lagu sheegay kulanka inuu ahaa kulankii ugu wax qabadka yaraa Griezmann labada ciyaarood ee aweega ahaa Barca ciyaartay Griezmann waa dhumay kaliya kulankii kaabnu buu ficnaa lagu leeyahay kaliya soddon jeer buu taatu baa lagu leeyahay waa kulankiisa ugu wax qabadka yaraa tan ilaa waqtiga shantii mar Griezmann oo la lahaa isaga Messi iyo bedeli kara iyo Suarez ninku waxa uu noqday lagu leeyahay habeenkii xalay ahaa mid garoonka ku dhex dhumo wax qabadkiisa ugu yaraa buu ciyaarta ka sameeyay baa leeyahay inta aan kugu weynaynaa caawa ciyaaraha wixii warar ku soo kordha barnaamijyadeena dambad ku gaar maqli doontaan walle beri waa kala iibsigay maalinta ugu dambeysay Dylan Dayga wixii soo kordha wararki doonaa laakiin wariyahay Neymarow mugu day wariyahay mise wili Neymarow ku hay wariyahay iska day waa iswaari hay iswaari cunug yaris ah taaya ciira iska soo bixin Neymarow dhan iska ilowya Neymarow mugu daynino ha ku day Neymarow Neymar ma soo socda Neymarowga ha ku daayo iska saar waxaanu Neymareynayso cunug yar baa tahay habarta waxay ku leedahay wariyahay war anigu geelkii argad iyo dhacda maxay tahay marka ciirka soo baxayso war waa anigu iskoolka ka dhiibo wax barashada ka dhiibo ganacsi ku dhiibay wax ku baray maxay tahay ciirada ka soo baxday war ma geelka eriga aad raacis ciirada ka soo baxday maxay tahay war yahay markaas wuxuu leeyahay hooyo maya ciiraanad leh waay waray ciiraanad xitaa ma gaarin habarta been ha u sheegin Neymar waa kugu hayay iska ilo waxa kaayay caawa waa nagaa inta nabadgelyo.